مناسبات دانو اي كسو قيب غلين مسولين وكميدي هاي وسير كحوغين كا وسارة دورفا فينتا حكومة دا صوماليا مداني عبدالله علاد روبلي قدوميها قدو وفا فينتا بارلمان كا سوحفين صوماليين يحمنا كلو كسو عدي ارادة برشادة مناسبات داسو اول مرميس كو جرا كمبيوتر اي ركارد عدد كل قدو بو لغو قدون سيني يي افر سوحفي او كميدا ورياشا كوهل غلاد دالكا وعنا كقري وراركو سابسان ارماها بلشادة كونو قولي استقيمين ساند كي هوري اي سمييين وراركو سوحفين تقارنك صومالية دي نوسج او كاشان ايا هيا دوكا ترسان قرامدا ميدوبي xogayaha ururka suxufiinta qaranka Soomaaliyeed ee Nooseja Maxamed Ibrahim Pakistan oo ugu horeen goobta ka hadlay ayaa sheegay in suxufiintan abaalmarinta lagu doonsiiyay ay qayb ka yihiin suxufiin kale oo ka howlgala gobolada dalka kuwaas oo ku guuleystay qiimeyn sanadkii hore ay sameeyeen ururkan waxa jirta afar saxafi oo Hargeysa maanta lagu siinayo afar lagu siinayo garoowey ee afar Muqdisho ku qaadatay من أفر تاس ترتك ووفرنا لما كون يسدح يتبقى بيش أكتوبر على لونج جري إلا نوفمبر لحدي دي السعودي لما نوحا ووفرنا صحفيين الصوماليين أو هبلا إيو ويلالا لما نتود انتي مارتي أبلاي جريسي انتي نسيب قوها الشنا مارتي انتي قالت أيها tartanka sanadkii la soo dhaafay bilowday sanadkan hadii la helmo waan qaban doonaa qaar ka mid ah suxufiyiintii lagu doonsiiyay abaalmarinta oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyay sida ay u arkaan abaalmarinta lagu doonsiiyay iyo warbixinada ay qoreen magacii waa maxamed kaafi sheekh abukar waxa tiftiraa warbaahinta risaala magaalada muqdisho runtii waxaan ku guuleystay somali media award 2003 ama 2018 aan ku guuleystay waxaan anigu ku tartamay qaybta caruurta iyo dhalinyarada ku tartamay qaybtaasna waan ku guuleystay maanta waxa la gudoonsiiyay award 2018 ayaa la gudoonsiiyay magacayga waa maxamed abdudiirshe waxaan ka qoray maqaal ku saabsan arrimaha helista adeeg aasaasiga ah gaar ahaan maqaal ku saabsan dawada sida qaldan loo isticmaalo iyo khatarta ka timaada waxaan wareystay dhibanayaal arrintaas ay ku dhacday marka waxaa lagu qiimeeyay awoodda iyo baaxadda maqaalkayga runtiina shahaadadan la siiyay iyo agabkan kale la siiyay aad baan ugu faraxsanahay anigu Yusuf Axmed Abuukar Keenan weeye aad baan runtii dareen ahaan u faraxsanahay tartankan runtii aan ka qayb galnay oo wariyaal badan oo Soomaaliyeedna ay ka qayb galeen waxaan isleeyahay lama kala karti badneen nasiibka wax saamaxay qof walbana meel gaar buu wax ka arkaa marka runtii waxaan isleeyahay halkii dadka qiimeynta sameeyay ay wax ka arkayeen ayaan ugu dhawaan isleeyahay tanna waxay u noqonaysaa un dhiirigelin wariyaasha Soomaaliyeed dhiirigelin bay u noqonaysaa xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyaha gudiga warfaafinta baarlamaanka Soomaaliya oo sidoo kale munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in talaabadani muujinayso in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay gaareen horumar isagoona dhinaca kale saxafiyiinta ugu baaqay inay sameystaan dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed urur ay ku mideysan yihiin idinkoo isku duuban oo wariyayaala oo wada jira waxaan jecnaan lahaa inaad ururadiinna warfaafneed aad samaysataan idinkoo mid ah wiilal iyo gabdho wada jira inay samaystaan anigu tan waxa weeye ereygan waa shaqsigu ii yahay baan filayaa maaha inaan leeyahay wax fiican maaha laakiin waxaan leeyahay wadajirka ayaa fiican mudane Cabdullaahi Olaad Roble wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo ugu dambeyntii munaasabada ka hadlay ayaa tilmaamay in arintaasi ay dhiirigelin u tahay saxafiyiinta Soomaaliyeed oo xilligan ku shaqeeya xaalad adag runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan farxad weyn ay ii tahay khaasatan qof ahaan iyo ka wasaarad ahaanba sidaad la socotaan wasiirka safar shaqo dibadda ku maqan yahay wasiirku xigeenkiina waa idin la joogaa taasi waxay muujinaysaa in wasaaradda ay ka go'an tahay in ay garab istaagto warbaahinta Soomaaliyeed abaalmarin marka la yiraahdo runtii waxaa soo muuqanayso dhiirigelin ayaa meesha ku jirto marka nusuj iyo waxaa lahaa UN ka hay-adaha UN ka ee soo qaban qaabiyay munaasabada qiimaha badan iyo abaalmarintan marar badanna waa sheegaa
haddana waa ku celinaya abaalmarin marka la yiraahdo waa dhiirigelin. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.